madaxweynihii maanta hogaamiye kooxeedu uu egyahay mogiye madaxweyne qaran uma eka waayo koox taladeed buu fulinayaa ddkdadkina kalenama hayo marka haddii madaxtooyadii marka maanta ay u akaatay meel oo o oo hogaamiye kooxeedu ay u akaato oo degaanadii soomaaliyeed muskood lahayd oo dadkii kala tageen maxuu

أو خرو مركز دولة نبدأ إنه أي سماي سو ما أنت إنا وير هذه إن ركوس سوق هذه دبل مسيرة وقت كارني ودي بديت ودي أنا لسه هاي إن ما أنت سوماليا أي وول بنك أي أي في كل مثلي سو أفريقيا لبده كرسيه أي كل هذاي لبده إن ما أنت سوماليا أي كفر دي سو وحاسو ده هدي حسن إن كراي وحن كير معي ما أنا وما أنت ما أركو تتك <applause> سوماليا هداي أركان وح ماشي يا الأمانة سوماليا وحي أي شلة ويدى دور شكل ويدى كقبلني ما أرجعنا بو إيه وحن أنا هو مدي إن شباب لا رباح مدي دنين سيد الرحمن ما جاري مدي مدي تاس لكن ما أنت دور شو غف يا عدا جد كده لما آدين لا منص عدا مر م م موقته هبيراتي حتى النيد حتى النيد وناكسن يرمي تانا موقن وحقبض إسكبدة أسرع niyad wanaag waayo taasna waxa kutusaysa madaxweynuhu gogoshi uu ballanqaaday inuu tago muxuu ku diido u tigi waaye tii asagu uu dhigayse hadii la imaan waaye maxaa u haray maanta uu rabaa inuu soomaaliya heshiisa yidhaaho waxku wado haddii dastuurkii soomaalidu ay heshiis ku ahayd ou kala dirayse mxu maxuu rabaa haddii raggi shala asiga la safnaa oo isku garab ahaayeen oo badbaado qaran sheeganayeen uuna qof ka haynse yuu rabaa inuiinuu heshiis la galo nmaxanaga dhaadhiciye bal midda kale bareministerka anu aad u ixtiraamayo o aan jeclay inaa wa ka sheego a ninkla doorto maaha hadana xisaabta anagu adunyan joognaa ilanagula xisaabtama ataasarin kal waay haddaan xisaabtamana hadda aduunkaku isaabtamna dladu in jannana lisomaa ka raba in haqa ficanwadnka ka abato haqadii wadanka ka qabanaysana ma aragno waxa ay sheegysa wax ka duwan kaliyahaan aragna hadii dadka somaliyeed maantade maskaxdooda lagu ciyaara wa kal akin ma hayno

noo qabatana waa rabnaa ilaahay idankiis oo dadka soomaaliyeed cibaadadooda iyo allahooda inay ku xirmaan ay ka shaqayso labadaba waa ka rabnaa haddii specifically aniguna waa sharaxay annaga waxaan aaminsan nahay oo aan ku qanacsannahay oo dadka soomaaliyeed noo wakiisheen oo aan u dhaaranay dalkan inaan geedi gelinno oo aan doorasho qof iyo coda gaarsiino waxay u baahneed waa taxay waa tiriyey arinta ku saabsan heshiis laguma aa iyo magaciisiiyo gooshii ugu dambeysey o madaxweynuhu udhigo golaha wadatashiga qarank horta heshiis saxiixanay gaareen

ترحم بحنت أرمها دمن أو دور شوينكا أي لوبلن سي هين لسكو يمادو أرمها فرسمو أو بغدي بشان مي أنت سالا مانا يا ديلا يا دوغلا و تشيكا كوشيرة دونان أو سكو ما دونان دكا سو مريت بان أرك دونا يو أو شيري أو ودا فاليا أو هاو دس دي هروس أو أفسدين أو أرمو وين أو مسيريا أو لواتنسن أو لتابن وي أو لغيشي وي هشيس كاري أو مهو ها تاسكو هالي حسن أنت سو دون أوسن أركين دكا سو مريت أركن

meel ka wanaagsan meesha joogaan inaan gey doono inasu-aashu waxa aaye xasano nin waxaa tahay xooga siyaasi ah dadka lamid m dadkan oo ku tirikuteenta iyo fahi kudirara iowxraban iska sheega hada wayaalo badanoo aa sheegtay sokredabilitigaaga mana hoos uma dhigayso sida adoo yirioo kale dan aficka somaaliya shaa kuma lahaynoo shirkado shisheeyaa watay maxaad u haysaa wax evidencga shirkada magaceedii dokumentigeedii meesha a waxaas laga sheega mase hadaladan la yska sheega anugu oga inaadan halin laakin way waxaasoo kale a u heegairi ooia kutrikutendaorheegi jira reoo ma dhgowaalaa heegsodan taas examble uma ah iewa jiaadamaasanta wasiir xasan soo dhowo i meeshaa suuq siyaasadadan joognaa mogta

weyna ku mahadsan yihiin lakiin arimaha u baahan mamed coda adka ka baxdaanmanaa maamed h haddan ku maqlena uso telon telefoon baa iga soo galay raalle ahaada telefoon baa iga soo galay ayaa waxay u baahan tahay in lagu diso arin ku disan isfahan iyo wada socod iyo wada tashi iyo is-ogolaasho iyo maxay ahaeday wader ogol marka la fiiriyo duruufaha dalka uu ku dhisan yahay shalayto dowladda markii ay mucaaradka ahayd madaxweyne xassan sheekh maxamuud dadkii waxaa aragtay dhigaye buu ahaa eelaha ma taqaanaaye badbaado qaran baan samaynaynaa soomaalidu waa soomaalida weli maskaxdii kama korin hubaantila-aanta iyo qaabka ey wax u socdaana wax loo marsiinayo runtii wuxuu abuuray meel aad yo aada u fog oo ka sii fog macnehii waayihii hadda aan soo dhaafnay in hadda la joogo oo halis ay tahay in dalka uu kala daato yacni loo joojin maayo iyo eraje kama qabno iyo xalbay u baahan tahay arrimahaas e lagaga gudbo mana muuqato hadda xalkii in ay dowladda hayso runtii waa iska hadallo badan oo retoric waxa la yidhaahdo oo eiska sheegasho ah oo aan meel ay dhacayaan jirin markan usoo noqonno la dagaalanka argixisada oo kale ciidamadii raashinkoodii <muchas> baa la iibsanayaa musuqmaasuqi baa cilkaa isku shareeray dowladdu waxay tiri musuqmaasuq baan la dagaalamaynaa illaa iyo haddana cid wax loo yeeleyo ama loo qabta ma hayno caddeymaa lagu waayey baan maqlaynaa arimo siyaasade in looga danlaabay waxayn o cun u egyihiin markaynu eegno qaabka instutution kada instutution dowladnimona maba muuqataa waa madax ka nool marka xaqiiqada aan ka hadlayno waxaa weye runta in la sheegaa wanaagsan offiiceki madaxweynaha ayuu yahay dowladda oo dhanba awaxaan aragnaa madaxweynaha oo ordayo shaqaynayo waxaan aragnaa yacni dad asaga u dhowdhow iyo asxaab hoose uu leeyahay mooyaane in meeshan dawlad ka turjumayso aragti qaran iyo dan qaran n meesha ka jirin baan aragnaa arrinkaana ma aha mid ka ka saari karta dalka in uu dhaco doorasho cod iyo qof ah oo heshiis lagu yahay lakiin laba sana haysataa

jimca wanaagsan asxaabta iyo labada wasiir maaragtay wasiir alcadaala iyo wasiir xasan marka su-aasheedaan tosu gudbaya waxay tahay haddii doorashadii hadda u dambeysay shanta maamul goboleed madaxweyneyaashooda ay sidaa ogeed ugu takrif faleen oo ay labada aqalba ayaga ay dadkay rabaan malxiis inta u samaysteen saa kusoo doorteen soo kama fiicna soomaaliya inay biloawdo qof iyo cod shanta magaalo caasimadda ah dadka laga diiwaangeliyo at least min boqol kun taas san boqoloo kun soo kama credibility badnaan doonto maxaa la dhahaa shanti qof ayadoo la ogyahay hadii excuska noqonayso amniga puntland buuraheeda shabaab waa joogaan hadana waa lagu qabtay meelo badanaa lagu qabtay marka haddana konfurta wax badanaa laga xoreeye shabaab marka haddii labadan sanena dagaalka habaabasii la bushgareeyo ندكنا للديوان قليو سو كم في عنا شن عاصمة ضاد أو من ويران لا مدي كل هالمليون مليون وقف هنا عرضيسو ان شن مدح وين ما هل كم سو سو وأنت ما سنتين <applause> يا ودين سو عشرة مستر قيس لا بدو وزير بل لا أنت فوكس كده وسير عبد الرحمن كهرمر adi aad bad u maadsan tahay runtii dadka soomaaliyeed waa mahadsan yihiin sida fahamkooda iyo dareenkooda ugu sarreeya ama hadda boolingka aad samaysay mawlid ka muuqata ama dadka halkan ka hadlay ka muuqata si koobanna horta waxaan rabaa absolutly kays waa saxsan tahay annaga waxaan sidaan runtii sheega waxaan aaminsanahay caqabadahan ka gudbaynaa taariikhdu waxayna baraysaa doorashooyinkii lixda shanta ahaa ee aan soo marnay dhammaantood dadkii soomaaliyeed ee joogay waa dhiirradeen haddayla dhiirran lahayn oo aanay dadaali lahayn waxba nooma qabsoomeen

sida ad sheegtay waa kugu raacsanahay guulaha aan maanta gaarnay ee dowladda soomaliyed ay gaartay dhammaantood wax laga soo shaqeeyey way oo hore loo soo qabtay oo oo qori isku dhiib aha meel fiican aana joognaa waxaan marka ugu dambayntii raba inaan cumantiga uga baxo saaxiibkay e muxuu ahaa wasir xassan xooga meel yaroo u taabto a siyaasaddu والسوق لكن سوق وحدتك صومالية وأنا وحدتك صومالية نجئين في سنة يعني استاذ حسن وانوكا إنه قدرين كده أن تهجر إنه مناقه عن سياسة ده هيب الاسكعري ويحافقة وكرشاج وأنا ذو حقيقة قوي رهم كسر لسان شرطة أمريكا سيدا سروفة من سواجوك وهذا ولاك ومحوها معويس وقدرين كده كيب حيجوا وابت ومدينة يعني أنا وحدة تاي سوق أنا إنو إنو. إن ده حيل وحن قمنا رأيقت هاينا وقنا عينه وزيرك حيجانو وحدة تري n hergeys mxaanku iradaa somaliland iyagoo aan joogin haddana dad baanu keensanay oo waa sidaan aniga hadalka u dhigay laakin sida uu ahaa waawaxaa jooga dad baan u matalo oo jooga dadkaasi dadkoodii sooma dirsanin ewaxaweyn waa dad as afgarteen marka isu kay qabadsiyi doorasho cod iyo qofahan samaynaya haddana aniga maxaanku idhahdaa intii codka ii bixin lahayd goboladaas aan maxaanku idhaahdaa aan dowladdaba aaminsanayn baan leeh waa idin matalayaan hooyada hargeysa joogta burco joogta maxaanku iraahdaa halkaas joogta qof aysan soo dooranin baad tirahdeen waa doorn oo waxaad leedihin wa kana noo codeeyey taasi waa marin habaabin to begin with the second thing waxa weeyaan maxaanku irahdaa hawsha aad gaarsiinaysin ma naqaano marka horta ba taas iga jaahidbaaiuk abasinamalidu tiaadaaiu mliiddw tiada aladi sida u kala horeysa loo kala tukadaa adigoo casar jooga cishoma tukan kartid mrawaan soo kama haboonayn in aad maxaanku aahdaa marka hore ummadii isusoo yayabtaniu kentaan iyagoo iswada ogol aadmraaqof iy dooraso adtinqofdrawaarbhao

lakin guusha weyne aan gaarna waxay tahay in dhulkii markii hore aanay gacanta ku hayn laakin dhibaatada ay ka geysan jireen amnigooda aad iyo aad loo hagaajiyey oo aad iyo aad horumar u sameeyey tusaale haddaad soo qaadato magaalada gaalkacyo labadeeda qaybood ilaa lagu tago magaalada dhobley ee xuduudka kenya ku taalla kiisaska ka dhacay ee muxuu ahaa sanadkii lasoo dhaafay ama anad sanadkii ugu dambeeyey oo la barbar dhigo sanad iyo bar ka hor ama laba sano kahor kiisaskii ka dhacay wax ka badan boqolkii ba toddobaatan ayaan hoos u dhignay ayadoo nambarana dadka somaaliyed waa la wadaagi doonaa oo caasimadu do ay ku jirto magaalada muqdisho ay ku jirto dhul dad aad u badan ay ku nool yihiin sidaasoo kaleeto puntland oo weeraro badan iyo dhibaato badan ay ka geysan jireen aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay oo loogu riixay meelo kooban oo aad ogtihiin magaalada boosaaso iyo deegaanada lamidka ah khalalaasihii ka dhici jiray inay hoos ugu dhaceen marka